caanihi baa bilowday gaawaha saa lagu keenay ama ameel hadba sida loo yaqaano ama dhiil qolaa hadda soo hadlaysa waxay leedaha waxaasaan u naqaanaa qola kalena wax kale waxyaabaha soomaalida nagu haysta lakin waxyaabaha aan la yahay waxaa ka mid a caanaha waaba caadiya rootigaas intuu la dhan yahay marka horeani bud baan u malaynayay wallahi meeshu waa mugdi mogtahay markii la keeno waxaan la budhkan yaa lagu daqri rabaa mar dambe maanta abtuun ogaada inuu rooti yahay waxyaaba hargeysa kaga duwantaa sii hayso wax kalena reer burca way u yaqaanaan lakiin hanu u sheegina waa afxuma cataas marka hay allah noo barakeeya caanaha iyo rootigaba caanahana furuqsadde wallahi ma bilaaba caanahan waa dhay lis ah oo hadda lasoo lisay haddaan intaan cabno haddana hargeys usii safarno qatar maahawalle oo neefba neefku ka daayaraya uu ka caana fiican yahaymaxaad geel raacda